rugta ganacsiga haweenka Soomaaliland ayaa tababar ku saabsan kaydinta tamarta iyada oo la isticmaalayo salada lagu karinayo raashinka u soo xiray qaar ka mid ah haweenka magaalada Hargeysa waxana munaasabadan si wada jir ah u soo qaban qaabiyay xarunta rugta ganacsiga haweenka iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Soomaaliland waxana munaasabadan haweenkan tababarka loogu soo xirayay ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ugu horeyntii saladahan raashinka lagu karinayo ee kaydinaya tamarta iyo qaabka loo isticmaalayaba waxa ka warbixinaya agaasimaha guud ee rugta ganacsiga haweenka Huda Kaysar Mahad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Maxamed Yuusuf Ismaaciil saladahan oo loo yaqaano five stone baskets ee muhiimadda ay saladahan leeyihiin waxa weeyaan in ay sameeyaan substitution ama reduction ee dhuxusha iyo gaasta tani waa saladeeni dabadeeto saladii dhargii lagu soo kariyeyna waa kan uu ku guda jiro dhargan wuxuu ka kooban yahay digaaga waxa ku jira adeegeeni caadiga ahaaba ku jira saad u arkaysaanba basal xabuub saladeedan labaadna iyadana waxa inoogu jira waa bariiskii oo si fiican loo huuriyey saladda saddexaadna waxa inoogu jira waa suqaarkii welibana hilibkan waa hilib geel marka waxa aan halkan markay hooyadu dhargeedi caadi ahaan ay u samaysato u jajato bariiskii biyihiisii weli ku dhex jiraan oon bislaan muddo 10 minuto kaliya marka uu dabka saarnaado waad ka qaadaysaa saladdaadaad ku dhex ridanaysaa daboolkana waad u jiidaysaa saacad 2 saacadood kadib hadba dhargu intuu ku bislaanayo ayaad daboolka ka qaadaysaa dherigaaga iyo diyaara 6 saacadoodna way kuu kaydinaysaa kuleylkeedii xushi bay seef garaynaysaa gaastii baad ka maarmaysaa dhaqaalihii kaaga baxaya waxaasoo dhan baad meel kale ku habaysanaysaa waqtigaagii kaaga lumi lahaa inaad dheri 3-4 saacadood dul saarnaato ayaad waqtigaaga wax kale uga faraaqaynaysaa waxa kale waxtar u tahay caruurta qadadoodii amba aan loo samayn karin laga gaarsiin karin iyaga laftarkoogii nafaqadoodii la diyaariyo oo waxyaabaha shaqada wasaaradda ee mandateedkeeda ay tahay inaanu mid babliga iyo mid bareefadaba aanu dhiiri gelino siyaasadda wasaaradda iyo tuguud ahaan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dhigaysaa in dadka isticmaalka renewable energy-ga amaba ha noqoto solar ha noqoto amaba ha noqoto diesel ha noqoto amaba waxyaabaha yaraynaya qarashaadka faraha badan leh in nagaga baxa in dadka la yimaado initiative iyo fir abuurka noocaas ah inaanu dhiiri gelino geesta kalena iyagana waxaa halkaasi rugta ganacsiga haweenka ka bogaadiyey agaasimayaal iyo qaar ka mid ah bulshadii munaasabadani ka soo qayb galay waxay halkan muujinaysaa runtii in la fahmay deegaanka chamber kuna runtii uu ku soo kordhiyey initiative cusub arrintani soo bandhigeen maanta caawa hal abuurka runtii iduna cusub ah waxay muujinaysaa kartida haweenku leeyihiin qaabkii aanu isticmaalnay ama fikraddiina la siiyey ee lagu tababaray inay faa'iido badan noo leedahay deegaankana faa'iido u leedahay waa fikirkiinnii waa maskaxdii hooyooyinkayagii sidii ayagu samayn lahaayeen uunbay deetana la casriyeeyey ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa dhankiisa isaguna rugta ganacsiga haweenka Soomaaliland bogaadiyey madaxweyne way ka go'an tahay iyo siyaasadda ugu hagaya in la fududeeyo oo sidii loo heli lahaa maalgashi sidii loo heli lahaa deegaan ama meel ku habboon oo ganacsigu ka suurtagal yahay saladahan raashinka lagu karinayo ee rugta ganacsiga haweenku ay magaalada Hargeysa ku soo bandhigeen ayaa wax ay dad badan ka caawinaysaa isticmaalka dhuxusha tamar iyo waqti badan Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad wararka saab Hargeysa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno